xidhnow badda cas 24. Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa soo dhoofay dalka Qatar ayaa soo gaaray magaalada Geneva ee dalka Switzerland halkaas uu uga qayb galay madasha qaxootiga adduunka maanta ka furmay madasha qaxootiga adduunka la qabanayo markii ugu horeysay ka qorsheynta iyo gargaarka iyo masuuliyiin kale ee ra'iisul wasaaraha ku weerinay socdaalkiisa uu ka qayb galay madasha qaxootiga adduunka oo soconaya muddo 3 sano ka qayb galayaasha ayaa ka hadlayay xaaladda ka taagan iyo sida loo xoojin lahaa ka jawaabida caalamiga arrimaha qaxootiga iyadoo dunida dacalada ay ku sugan yihiin malaayiin qof oo saameeyeen dagaalo rabshado iyo dhibaatooyin kale tirada qaxootiga dunida ayaa kor u dhaafay 25 milyan waxaana soomaaliya ku nool 30 kun oo ruux isugu jira qaxootiga dad kale oo magagaliyo doona waxaan maanta idinla socodsiinayaa in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr iyo wafdi uu hoggaaminaya ay soo gaareen magaalada Geneva sababta uu yimaadeenna ay tahay inay ka qayb qaataan shir weyn oo caalami ah oo halkan lagu qabanayo oo la yiraahdo Global Refugee Forum ra'iisul wasaaraha waxa ku weheliya wafdigiisa laba wasiir oo kala wasiir Jamaal Xasan iyo wasiir Xamse Saciid Xamse waxa kaloo iyadana la socota Aamina Saciid oo ah gudoomiyaha qaranka arrimaha refugeega qaxootiga intaa kadib ra'iisul wasaaraha hadii aad leedmo waxa uu la kulmayaa madax badan buu la kulmayaa madaxda waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga waxaa kaloo ka mid ah wafdi ka socda World Bankiga iyo European Unionka marka gadaal badan kala soo socodsiin doona hadii aad leedmo waxaan rajaynayaa shirka inuu ku dhamaado si wanaagsan waxaana la joogayaan wafdigu muddo 3 maalmood hadii aad leedmo aan halkaan u joognaa inaan ka qayb galno sanadkan shirkan looga hadlay arrimaha qaxootiga adduunka si xal loogu heli lahaa waxaan la soconaa wafdi oo hoggaaminayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr iyo wasiir Jamaal iyo staff kale waxaan meeshan rabnaa in laga gaarsan waxaa laga hadlay qorshaha oo 5 sano soo socdo si wax loo gaari lahaa marka balanqaadyada aan qaadi doono aniga ka dowlad ahaan iyo waxyaabaha looga hadlay 5 soo socon waa plankaas aan ka qabanayn si xal waar looga helo arrimaha qaxootiga Afrika shirka wuxuu bilaabanayaa maanta wuxuu soconaa ilaa 18 madashan ayaa sanadkan diirada lagu saaray isku dubbaridka wadaaga dhibaatooyinka ka jiraya mas'uuliyadda waxbarashada shaqada iyo waxyaabaha aasaaska u ah nolosha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha halka iyo awoodaha difaaca waa maxamed yasiin badaas 24 tv kata diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhaweyn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda